iyadoo maanta ololaha doorashooyinka Soomaaliland u lahaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee ku dhaqan magaalada Caynaba waxay soo bandhigeen cudurka taageero ay hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Boqolaal ka tirsan taageerayaashan ayaa socodka ku soo maray bartamaha magaalada Caynaba kuwaas oo ololaya calanka xisbiga wadani. Ugu dambeyntiina waxay isugu soo biirsubteen xafiiska guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Caynaba. Waxaana taageerayaashan halkaasi kala hadlay gudoomiye ka-heenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Salaban Ducaale Xaaji Jaamac, siyaasibiye Cabdi Goohe iyo mas-uuliyiinta kambeenka xisbiga wadani ee gobolka Saraar. waxaana intii munaasabadan socotay shaaca ka qaaday inuu iska casriyo xisbiga kulmiye is-guddoomiye wasaaradda deegaanka gobolka Saraar. anigu xisbiga wadani baan udu baan berigi hore xisbi ka dambeeyaan wadani hayna maan gelin hadeerna waxaan xag jirka wadani baan hay anigu. aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha leh ee reer wadani ee shucuurtooda caddeeyey maanta ee halkan shalay waynoogeen kulmiye wuxuu ka samaynayay iyo wuxuu keenayba waynoogeen. wuxuu keenayna wuxuu ku keenay raashin baanu idin keenaynaabu ku keenay iyo waxaan leeyahay ku quuso quraajo gobolka Saraar waa ismuujiyey waxa weeye wuxuu taageero muujiyey wuxuu u muujiyey xisbiga wadani kulmiye soomaali waa biciid geesadeer iyo gorayaadu dabateen libaax baa godkii galay libaax baa godkii galay baan kulmiye leeyahay. waxaan kaloo leeyahay taageerayaasha sharafta leh ninkaa dooranaysaan waa wiil digtoon oo daymada tukaal oo dad feejig weeyeen. ninkaa dooranaysaan waa damal hadhweyn oo dadku u siman yahay doog iyo ogbaadeli. maanta waxay xaqiijinaysaa shay shacabka reer gobolka Saraar ay isugu soo baxeen inay isbeddel doonayaan oo ay u midaysan yihiin inuu maanta dalkanu ka dhaco isbeddel rasmiya. waxaa xaq ah inuu maanta xisbiga wadani uu ku guulaysan doono talada dalka. walaalayaal, xisbiga wadani ee aynu dooranay kumaynu dooran qabyaalad, kumaynu dooran eex, kumaynu dooran dana kale. waxaynu ku dooranay innagoo ka talinayna isbeddelka dalku maanta u baahan yahay. maanta waa codkii waxa muuqday in codkii la codeeyey oo dadka halkan isugu soo baxay ay codeeyeen xisbiga wadani. halkan waxaa ku nool 40 kun oo qof baa ka codeeyey oo ka qaatay kaarka 40 kun oo qof. waxa laalay waa gobolkay ka bilaabatay abaartu. abaartu waa halkay ka bilaabantay. waxa laalay wax loo qabtay ma jiraan. ummadda halkaa tubana waa ummaddii barakacayaasha abaaraha xoolahoodii baxeen. wasiirka maaliyaddu Sabsan Cabdi Aadan meesha la yidhaahdo Gabiley waxaan ahayn ma tagto. Hargeysa Galbeed unbay uga kacdaa. taageerayaasha wadaniyow waa ogtihiin isbeddel baynu u baahan nahay. isbeddel isbeddelka maxaynu ugu baahan nahay. waxayna ragaadiyey musuqmaasuq, waxayna ragaadiyey qabyaalad, waxayna ragaadiyey waxbarashadii oo ay shalayto wiilkan ay ugu dambaysay sagandariga gobolka Saraar magaalada Caynaba guutaane ardadii waxaa helay 5 baa helay heer qaran ku guuleystay darajada koowaad ee qaranka ugu sareeyay. maxaa dhahay hal mooyaane 4 kale hoosta la dhigay. yaa qaatay inamadii wasiiradu dhaleen ee kulmiyaa qaatay. inamadii wax soo bartay musuqmaasuq baa lagu qaatay. war musuqmaasuq miyaynu dooranaa? Salaban Cilmi Siciid, Salaban Kiko, wararka telefishinka caalamiga Star, Caynaba.